سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته هل كنينا في دا وذي كسو دو هذا برامش كيني وحويدينو غال كشيقنا قد بضع وريا وعلى ندكاين عريدك وحاو قد الرور ديل كدعا ينتكر لحل بورد لي بود عدى يزازان عرادات أو صوه ريزا شركي باشا هبرت رويع القبرع أو قريد رارتي لباد يهرع قوامات اللي يسلق هذا انتونو فلا قد أفانا أوقب قبطي سراكيلي توبيانا افجن بيد العسابي او كده عيد الكسيراليون قدر او وفتي او دير تي سوريا او روغا مركبي دنبابتات دو حتاد او لقوة الريب بياها السوماليه دادات كي يفتح هذه الكلوف تي السوماليه او غلافتين راشد بغلقه او افئيه وليبه رئيس الوزاره بره او بغضي بيشيسي او قاديهن ورر قاسيه ورر قاو ديراته يانجاهي نايكوس او برامج جن

xogaha nagaga soo burqanaya garangarta bariga dhexe ayaa sheegaya inay dharaartii saddexaad deggan tahay morada suryo cururuq oo dharaartii saddexaad lagu kala joogo nabaddii loo kala qayday labadii dhinac ee aagahaasi isku galay waxaa la soo tebinaya inay dooxatadu galka ku celisay gaaleeftii xiiraysay ee ay reerahan la dul joogtay tiyo guud ahaanba la joojiyey baaruudii meesha ka qiiqaabaysay wacaalaha ayaa bitinaya in agahaasi la geeyey ama la gaadhsiiyey kowl iyo sisil aad u badan kaas oo lagula itaalay reerahan lagu dhugtamay boqolaal gaadi ayaa lagu soo warramaya inay ka gudbeen surinka rafa ee docda dalka masar geesta kale waxaa habeenkii xalay la kala meersaday xidlhinayaal ku kala maqnaa labada docood iyada oo seetada laga furay sagaal iyo soddon u dhashay dadka la tunjileecsado iyo weliba duul ka mida dooxatada dadka la sii daayey waxaa ku jiray laba dumar ah how xidhnaa muddo siddeed sano a iyaga oo geleemayaasha bariga dhexe uga mahad celiyey in lagu soo daayey sida ay naftooda ugu hureen sidoo kale wararka ayaa atibaaxaya inay bariga dhexe iyo suryada khasaa dharaartii maanta ahayd qoobka geliyeen wefdi ka socda dowladda gadar kuwaas oo dhankaasi isugu jimbaxay sidii ay dhaayaha u soo saari lahaayeen dacdarrada ay ku sugan yihiin dadkii la tumaatiyey ee ku dhaqan suryo curudroqo haddii aynu u soo gudubno qaaradda afrika xogaha nagaga soo tibanaya boga xaqaaradda ayaa sheegaya in maanta gadiidkii weerar lagu <laughs> ekeeyey fadhiisin ku yaallaa magaalada firiiton ee magaala madaxda dalka siralyon kooxaan haybtooda la sheegin ayaa lagu soo warramaya inay halkaasi ku ekeeyeen weerar hankaag xilli ay dhagi ku jireen askartii gaadhka dab kale ka haysay dalkaasi wararka ayaa sheegaya inay duulkani maaganaayeen sidei ay taabka ugu dhigi lahaayeen baaruudda iyo gaadiidka dagaalka e ay dowladda dembaabto ciidanka birmadka oo goobta ku sugnaa ayaa la soo tebinaya inay u jilibdhigeen kooxdii meesha isu soo dalaandisay tiyoteri lagu baaciyey gaadaha weerarka soo ekeeyey

ادي اينو سوى كانو اجهزة قا رد افريقا ورد كانو قصو قا رد اياد ديگان قا ماراد اياشيك اييني هالكاسي ماركا رايسكو فراسارين ايدن كهو انت فدرال كا ايتو بي ايواليبا قا اعوذ فلاكا دا هايفانا لبا دا عول ايالا ورين ايانا ايسكا هارين ميرانتا هانكا دايرين مقالد ايفيل كا ويني قوندر ايدن كا فدرال كا ايالا شيكا ايانا ايماكا ناين اسلامار كانا ايو توقا اي sidoo kale wararka ayaa sheegaya inay ciidanku hidin waayeen wax horusocoda maadaama oo si daran loo dhabanaaniyey wararka ayaa intaa ku biirinaya inay sidoo kale laqabqabtay saajino iyo saraakiil itobiyaana kuwaasoo cudha lagu soo dhegay dagaalka ayaa u muuqda mid si daaq tegaya islamarkaana fidsanaya lu kale tiyo labada dhinacba ay isgu garhayaan dabra weerar iyo dooyo celin aan jaadkeeda hore loogu soo joogin

waxaa la sheegayaa in ninkan dhintay waa iyaga iyo allahooda la isaga soo dhigay ama laisgu soo toosiyey ka gadaal markii looga shakiyey ama lagu tumay inuu xuuraamayey inta ay leegyihiin ciidamada beesha bicida ee agahaasi ku urursan saanaddooda ciidan iyo hubka ay ku jeenqaaran yihiin docda kale duulka huwan la yidhi ayaa baraha bulshada ee la istocosado kusoo giirgiirayay inay guud ahaan badab sudheen tuulada boodley iyagoo intaa ku biiriyey in reerihii yaallay in ay qaxdhiisha ka dhigeen sidoo kale oosha biciide ayaa iyaduna isa soo taagtay in beeshan ninkan laga dilay ay isaga xaymaratay deegaanka boodacadde arrintan ayaa salka ku haysaa dagaalada safka ballaadhan ee maanta ka dhex oogan jiidaha ay iska gaadhaan beelaha dhulbaantay iyo habar jeclo kuwaas oo u sasaaneeg inuu noqon doono mid garba simana barbarka kale waxaa iyaguna soo baxay magacyo horle oo ku saabsan colaadan taagan iyadoo aad maqlayso maskax buuqle buqdharkeyn boorhley boodacadde biciide balli cumar buu hoodle bahin carraale cali baree shirka burco iyo bahar halsame kuwaa soo bedelay kuwii caanka noqday gugna horraantiisii ee kala ahaa gooja cadde gacanlibaax garaadada galad dagaalka guddida saddex iyo soddonka cadda gude guurtida golayaasha qaranka garxajis go'da yar go'da weyn gumays iyo gurmad soo galay weli halkaaad nagala socotaan waa taartif iyo wararka dheeraadka ee ka soo baxaya gudaha ceelka burco ayaa sheegaya inuu dharaartii labaad galay shirkii halkaasi uga socday beesha bariga burco galbeedka sool bariga saaxil iyo galbeedka sanaag

xogo sida cogeysiga ku soo gaadhay tar t v isla jeerkaadna ku ogolay shirkaasi ayaa gabalo ka caddeeyey inaanay kooxaa huwan tahay gaar ahaan garaadada y gu bawda dheeraayeen hebel keygala dagaalka garaad jaamac garaad ismaaciil ducaale iyo hogaamiyaha maamulka cantetabka ee bariga sool hebel kay frdie aanay gebiahaanba mar kala damin oo aanay kala dhigin aleenka codfogeeyaha ee ay u soo dirayaan beesha habar jeclo waxaa la sheegaya inay soo dhex mareen surwaalgaabtii shirkaasi gundaha haysay kuwaas oo ay ka durraamanayeen in habar jeclo nabad ku dhawaaqdo dagaalka joojiso وعلى شجع يا إنك راجع ما كراد اسمه علو عطفه يا هك شجع ينو بيحين تونا مقدوعة ديجان كيل بربوري اي أدب خلا سلعي إسلا شهر كاسنا لديك مراسي تاسو عنو عن تبي دونين برا حبر شرا مركا لقي ما تدل كوداد الله يريه جا كدار تهو هذا كيس هو أنت باريك صال يي ولي بقول تري عن تدب كهيد لو عم بالعبل بلا حبر شراء وعلى شجع يا لا يسكون راعي إنكو أن كم تدم بيسع أوتت ككفر يلا كودا باقي دونا دلارت بريه عدي عن دلارك لشركاس

ugu dambayntii dharaartii shalay ahayd markii uu shirkaasiiba furmay waxaa halkaasii ka sara kacay suldaan maxamuud guuleed mireh iyo suldaan maxamuud xaaji xuseen waxaanay isla soo jacfeeriyeen dhulbaanta diyaar u yahay inuu magdhabo ama uu gudo dhammaan ba raawihii ay beesha dhulbaanta ka geysatay deegaanka buqdharkayn iyo inta haysa taaso soo duducday in lagu oriyo laguna qayriyo iyadoo loo soo jeediyey inay joojiyaan soo dedejinta qodobada ugu dambeeya ee shirka waxaa la faray baa la yidhi waa iyaga iyaa la hooday inay hoggaansamaan kala horraynta qodobada shirkaasi lagu falamo guri doono kuwaasoo u ugu horreeyo sidii loo uruurin lahaa ama loogu yabooli lahaa maadh mood iyo nool wixii la heli karo si kastaba ha ahaatee shirkan waxaa leenka codfogeeyaha dhammaanba kaga jira qurbajoogta beelaha habar jeclo kuwaasoo utooggahaya hadba maarka uu heetinayo shirkaasi iyagoo u dhegtaagayaa sidiiuu mid waliba u qaadan lahaa lacagta lagu soo qoro midka badan waxaa la isla dhex qaadaya in beesha habarjalo ay gugan u aambuulan tahay sida ay u kale caraf qaadi lahaayeen duulka huwa layidhi iyo geedawaaqlaha isugu habar wacday bariga gobolka sool intaa warana waxaanu ku darna ma gin wx waydiin ogaa ka shegaa maxamedd tan yokulanti dambe nabadgeis waxaa la ogeysinayaa bulsha weynta soomaaliyeed ciddii u baahan in waalidkood oo dhintay ama sariir yaal ah oo aan iman karaynin xaramka in looga soo gudaayo acmaasha fadliga badan ee cumrada waxaa ka soo gudayaa culimo ku sugan magaalada barakaysan ee makaal mukarama inta lagu guda jiro ka gudista acmaasha cumrada ee waalidka waxaa laguu soo dirayaa muuqaalo ku saabsan intii lagu guda jiray cumrada haddaba kale xidhiir lambarka wadisabka ee shaashada kaaga muuqda